chance-ka labaad waxaan siinayaa haddii aan la idmo oon u yeedhayaa cabdisamad cabdi cawke oo ku sugan magaalada muqdisho. Cabdisamad sodow. Ustaad waan dhowa. Cabdisamad xog yaroo kooban, goorma ayaad tan hore kisku soo biirtay? Information yaroo kooban iyo salaantaada hormarso. Ustaad, waxaan kusoo biiray Sanforkis 22 bishan. Runaantii aad iyo aad baan maratay ishay ugu dhex jiray ka dambeysay zoomamkeeda xiliyada kaduwan soo dhacaya casharadeeda oo qeybaha kala duwan YouTube kula jira. Aad iyo aad baan maratay udhex joogay u dambeysay. Aad baad umahadsan tahay Cabdisamad Cabdi Cawke. Waxaan weydiin doonaa insha allah sidii ardaygii ka horreeyay basaka su-aalaha waa kooban yihiin, maadaama horey macalin uu kuu chegreeyey oo qolka wada cagsaarinta laga saaray lugeeyo qulka confirmation checklistiga saaka. Waxaan rajeynaya inaad ku gudoontid saddex su-aalood keliya ku weydiin oo aan teelteel ah meeluma ka soo qabanaya. Saddexaasaan ku weydiin, haddii aad saddexda wada saxdidna waa gudbin. Mid ka mid ah hadaad khaladid chance baan ku siinaya laba su-aalood kale ku weydiin. Haddaad mid kale khaladid marka insha allah dib aad soo diyaarinaysaa. Waa isku raacnay soo ma? waye su-aasha koowaad aan rabayna ku weydiin waxa weeye, lacagaha loo yaqaano minor currency waa lacagahe minor currency ama marka qaarkood loogu yeero cross currency lacagaha ishay. Ustaad, haddaan isku dayo su-aashaadaas aad soo weydiisay, minor currency waxa weeye lacagaha ay ka maqan tahay USD-da lacag ka maqan tahay, lacagta dollarka Mareykanka ka maqan yahay ee waxaa la yidhahdaa minor currency. Jawaabta arday ardayda inay la socotay in kale aan ogaaday macalimiintaba ardaygaas ma saxay mise waa khaldan, isagoona indhihiisa ku arko intaan go-aanka su-aashaad jawaabteeda ku dhawaaqay. Axmed Shire waa qabi uu leeyahay, haye kayse waa saxay, jaamac dhegoyna wuxuu leeyahay ninkaodaga waa saxay, Cabdiqaadir wuxuu leeyahay, Xamdubaal waa saxay, ninkaas Salaamullah wuxuu leeyahay waa saxay. Waxaan leenahay waa uu saxay, in gaaban baa ka dhiman oo inta yarna waa u raacinaya su-aasha sideeda guud waa u saxay. Minor currency waxaa nidhi waa lacagaha aysan la socon USD dollar, waxaa la minor currency waa lacagaha aysan la socon USD dollar. Isla markaana waxaan ku qeexnay intaa yar buu ka tegiyey lacagahaasina waynay yihiin high steady lacagooda lacagaha ugu culus adduunka ama ugu saameynta badan suuqa ayay hayeen. Isku raacsanna intaa jawaabtaas. Isku raacsanna dhammaanteen, maasha allah isku raacsanna. Adiguna meel ku qoro, hadday kugu xusin tahay su-aashaasi casharo kastaxaad baan ku sharaxaynaaye insha allah meel ku qoro. Waayo su-aasha labaad in rabo inaan weydiiyo ninka odayga, suuqyada sarifka ee adduunka waa imisa suuq? Magacyadoodana ii sheeg aynu casharada ku baranay. Suuqyada adduunku waa imisa? Dhanka forex marka la hadlayo, imisa suuq ayaa jira? Waa afar. Waa afar suuq. Haye ardayay, sax ma tahay mise waa khalad? Ikaad ma saxda mise waa khalad? Jawaabtay siiya isna ha arkee. Okay, sharaxaada sii dhamaystiro. Afartaa suuq la sheeg. Waa Sydney market, Tokyo market, London market iyo New York market. Haye jawaabta ma dhan tahay hadaba, afartii ma ku dhawaaqay adiguna ma xifdisay oo revision ma kuu tahay? Subax walba waxaa loo soo celcelin waa maxay? Waa in sida kalfaataxa aad u qaybtid weeyaan, waayo forex 4:10 baa sal u ah. 4:10 haddii aad meel saartid wax ku waabin doonaa ma jiraan. Practicalkooda samaysay. Su-aasha u dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa xilliyada bangiyada adduunku ay xidhan yihiin suuqa lacagta ma ka sarifi karaya? Bangiyada adduunku markay xidhan yihiin suuqa lacag ma ka sarifi karaa? Suuqa ma geli karaa? Yacni ma xilli fiicano suuqa la galaa? Haddaan sii faafaayo, may may ustaad, may lama geli karo, lama geli karo. Intii anigu waan ka arkay meesha 4:10 lama geli karo.
انت انا ماشي كار كلمه قال لك والله يا ارضي جاب سيريا ارضي ال 10 كره داوين هيا مسح هاي مسح مسح واو صحيح من بيضا الدنك وحليضا يهول ليقا وفسح كتشان عشرة لان كتشان رحنا سوق اللي مقلي كريو صدح حدي بو صحيح واد بذبتي صعب كبك وريد سعادو شطو صعب على الله شطو إذا كنت في الميسي هذا شطو مركورة يعني على المقاشي صعب كاي وصعب كوكو حقيقة ما شاء الله ما شاء الله صعب كاي كوريا مجلالي صعب كوتو صعب كوتو هبليسي مقاشية ولي ما ويجي هرادا حسيت أنا وين علي هل سؤال كليه خلطوا عبسون أو كتبوا أنا علي مركا وحاول مني يتشي من دبو السود ياري عبد السمد خبريزي مغاشية ما شاء الله خبريزي مغاشية خبريزي مغاشية خبريزي مغاشية نبليدي مغشية نبليدي مغشية عاش وهذا قول كذا ما كنت أقوله قول كذا وانا جاي أونلاين جلسة دي نجاي بحال مرة حال مرة أونلاين جلسة دي هاجا أردي بدم بيجي هودة أردي ناس وكيا أردي بدم بمود ملايين العين يسكت سجل سجل يسكت هودة يو يسكت هودة هل كان ما قال لحد يسوق عيال مع نزول كي قارمه ويا ها كان نزول كي online galaasiyada hambalyada geeya aqalka ugu horeeyay ku horeeyay masha Allah aqalku waa qadib masha Allah aqalku waa qadib masha Allah waalidirada qof hore taagan maxamed aadan baa isna ila jooga oo isna online ah ku jira ismaaciil abd aziz baa isna ku jira macallimiinta kala gacanta soo taagtaan masha Allah قرار كون لانجلاس كي يروح بليس بليس أرضي لا وحوى ليرجلية وحوى أشعة إلماشن لو دون يو أفضل وحبرتو عقب بعد بحسة العقد محل بحسة وحبرشة طول فور أور معلمين تون لين بكوي إن ويا عبتون عبد عوكي كلمة ده أرضي ده كي تجيشون ساكا هذا كم مع سلاميني ولا قول كفهم الشكل ساكا بحي وحنوس وعطيك الكلام اسمه نسولا كلمة ده أرضي الله ساكا دردارك هيا portugal dan la yahay waxaan halkaan ugu mahad celinayaa in dhamaan macallimiinta ee waxna soo bartay oo maartay qolalka kala duwan gacanta ku haysa kuwan hadda joogay kuwan soconaba sigaar waxaan ugu mahad celinayaa ustaad maxamed jaamac sahal muse ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan la yahay sidaa gacanta ugu haysa maanta oo qiimo ajirka xasanadka allah ku siiyo ee ardaydana waxaan oran lahaa aniga maalkii leeyahay ilaa khamiis bii wax ka dambeeyay isla khamiis ma ku dar khamiis tim sabti ahad maanta asiin kashana waxaan sameeyay afarta maalmood waxaan soo qaybiyay aniga cashirka markii gaafraatan ka horti mar soo saar khamiistii shibii waxaan u gudbay technical analysis-ki ee sabtiga ahadii waa analysis-ki iyo horumarigan soo qaybiyay oo youtube ku ugu tagay si brika maalin markii aan ayaga dhex togo aan ayagana maalin gaar lagu xirin waxaan ka dadaalay inaan cashirada soo gaaro hadda technical ka hadan dhex togo garanayo fansan dhisin technical-ki waa analysis-ku waa fansanay hormoor go'an fansanahay aro cashir ka nasiib fansan marka cashirka ka gudubto kuwan kana isku dhigna si qayb ka dhigo charles baasta cashirada youtube kan soo dhigay youtube kan noo dhex yaalan an ka faa'iideysan has ku xir cashirka marka joogto kan marka qaybto aad xibid duudo wana cashka kan youtube ku dhex yaala san forex macallimiin soo dhigan aad akhriso dhageyso waad ku bay marka u yartay daba ardayda wal soo maray ama waqti wax fiican wax barashada salaada marka tukitaan ilaa iyo maarti subax halka saac ku idu qabta male halka laba saac qayb habeenki marka saaxanaysana intaada saaxan marka live ku saddex saac soo gala saddex live ku dhamaado afar saac dhamaado ilaa shan saac halka saac bixiyana cashirka casharada qayb hadaa ku saaxato oo qaybi ku soo toosado oo qaybi wax fiican ma jiraan waxaan fucil leeyna waa wax loo baahan yahay inaad barto maalmood macallinka soo waxaan ku yiri cashiisa macallinka dhigaysanay macallinku wuxuu ugu ka sheekay dad u baahan inay qabtaan lacag marka nimbo sal wadu ilaahay walow ni kanu xaan garnayn haddii maalinkii
codkaagii waxa uu kuugu go'ay mise waxa gaya halo codkayga ardaykayga ma maqashan kayga ma la maqlaa waan wani soo qoraa cabdisamed